maxkamadku tala dalka Turkiga waxay maanta shaqaale ka tirsan qunsuliyadda Mareykanka ku xukuntay 8 sano iyo 9 bilood xabsi kadib markii lagu helay dambiyo la xiriira inay maalgeliyeen urur gixisa. Xilli talaabadan ay sababi kartay in si xumaada xiriirka u dhexeeya labada dal. Washington ayaa durbaba tilmaantay inay tahay niyad jab arintani. Masuuliyiinta Mareykanka waxay dusha kala socdeen dhageysiga maxkamadeynta Martin Tobbs ee ka dhacday Istanbul, waxaana aad uga niyad jabeen xukunka maanta ay safaaradu soo qortay. Farinta la soo dhigay Twitter-ka ayaa la sii raaciyay, maanan arkin cadeymo lagu kala soonaan karo oo taageero xukunkari, waxaana jeedinaynaa in sida ugu dhaqsaha badan loo laali doono. Maxkamadeynta Tobbs ayaa ka mid ah waxyaabaha sii muujiyay xiriirka xulafada NATO. Xukunkani waxa uu sanadihii u dambeeyay u daruurayay siyaasadda Turkiga ee Syria iyo hubka Ruushku ka iibsado. Tobbs oo intii dhageysiga socday waajahayay in ka badan 2 sano iyo sanad iyo badh oo xabsi ayaa kolkii ugu horeeyay lagu eedeeyay basaasnimo iyo isku day FKMB oo ka dhana madaxweynaha dawladda Turkiga ee Recep Tayyip Erdogan. Maxamed Soomaali, Telefishinka Caalamiga, Star TV.